qaar kamid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Mandhera ee ismaamulka Mandhera ayaa soo buuxdhaafiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada Mandhera iyagoo u dabaaldegaya natiijada ay maxkamadda sare ku dhawaaqday inuu guuleystay gudoomiyaha ismaamulka Mandhera Ali Robow isla markaana ay meesha ka saartay kiiskii ka dhanka ahaa doorashadii uu ku guuleystay dadweynaha kulli ee Mandhera County ayaa waxaan leeyahay gacanta iska dhaafay hawlo shaqeeya